مناسبة حركة لجاجرة هي شركة تورنادا كسمايو أيام ما ترسي رسمية واحد لوجه الجري هي مجال المقدسه شركة دني تورنادا أيام واحد بعندهن تا أديجي كل الدوان أديجي دني أو أي قيب كيهين قلب لقطة يعتر يوم مشينا دا بابور تا أيام متورنادا دوياها مراكب تا أيام لمان ما كنا ذا بابور تا نوع كستو أو أيهين أوجه رين مناسبة حفلة حركة لجاجرة هي شركة دني وحكها الله يمل كلها جودة شركة داسي عبد الله الشيخ نور أحمد أو bixiye adeegyada kala duwan ee ay bixin doonto shirkadani waxaanu ka waramay waayihi kala duwana ee ay soo martay warshadani maanta waa maalinta taariikhda 19 bisha abril ee 2019 waxaan u furmay sida ay muuqato toornada ee xal u kismaay tani mission ee runtii markaan aragnay baahida dalka ka jirta markay noo muuqdeen daldaloolada ka banaann markaan fiirinay waxa bulshada danta ugu jirtay anaga danta markaan ugu jiray karta kaliya qofka inuu raadi ma wax profit ka kaliya inuu raadi maahan ee wax markuu raadinayo qofka waa inuu raadiyo profitkiisa waana ku xisaabtama dalka iyo dadka maxaa suurta gali kara maxaa ku haboon ee maxaa macquul ah baahidooda maxay noqon kartaa in wax xisaabta ayaa muhiim ah ugu dambeeyay waxa halkaas ka hadlay qaar kamida injineerada shirkadani waxaanay yiraahdeen kuinka kirinado kale waxa weey markaa waxa weey qalabkan waa kulayba qalab casri ah ee Ilaahay noo sahlay adwaaka waxaan rajaynayaa inaan si fiican u shaqeyno aan ahay aniga mekaaniga birta culus abdullahi baa leeyahay waa way horta dibkii nagu ku hay birta toornaha geed naga haystay maanta aan ka baxnay magarada cusub casri ah waxaan ku soo dhaweynaynaa dad shaqaalaha oo xifrad oo misana ugu sareeya leh oo dibidaha laga keenay ilaa dalka wax jooga baahida dalka in ay ka baxday maanta misana system hore loo dhaqaaqay axmed yasiin maxamuud telefishanka star muqdisho